300 iyo 400 dhalinyaro ah kuwaas oo laga kalkeenay guud ahaan dalka ayaa ka faa'iideysanaya mashruuca bandhigga maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed kaas oo ah mashruuc lagu maalgelinayo dhalinyarada waxaana iska kaashanaya xukuumadda Soomaaliya iyo hay'adda horumarinta dadweynaha ee dalka Mareykanka ee USAID munaasabada lagu soo bandhigay mashruucaas waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Qadiija Maxamed Diiriye safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamato iyo marti sharaf kale ugu horeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Qadiija Maxamed Diiriye ayaa sharaxday mashruucan iyo sida muhiimku ugu yahay dhalinyarada dhalinyarada in la siiyo fursado loogu sameeyo xirfado in qof walba oo dhalinyaro ah lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ay hibada gaarka u leeyihiin in loo sameeyo kulamo ay isku kuwada xaajoodaan ku kalana war qaataan dhalinyaradeenna loona helo dhalinyarada dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka in garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada ku tiirsan kheyraadka dalka beeraha kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha in la isku xiro ganacsatada iyo dhalinyarada si ay u helaan fursado shaqo oo looga faa'iideynayo farsamada maalgashiga dhan walba dhinaciisa safiirka Mareykanka Donald Yamato ayaa muujiyay inay sii wadi doonaan barnaamijyada lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed We will stand witness to a great change that will take place because of the youth of Somalia. And so what we say today and from the embassy and with you together as partners, let that word go forth that the torch of leadership has now been passed to a new generation in Somalia, born in conflict, raised in struggle, and expected to lead in peace. For now, we have seen that the leadership that has taken over, and Mr. Prime Minister, we thank you, and the ministers and the leadership and the youth who support. We had struggled for the last several years to inaugurate a whole new dimension in leadership and also in economic development. Xasan Cali Qeere, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku dheeraaday ka hadalka sida xukuumadiisu ugu go'an tahay in fursad la siiyo misna loo abuuro shaqooyin kala duwan dhalinyarada waxana uu ku micneeyay dhalinyarada inay yihiin milkiilayaasha dalka waxana uu hadalkiisa intaa ku daray in wajiga koowaad ee mashruuca si siman loo gaarsiiyay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa joogtay ganacsato Soomaaliyeed oo si soo xil qaamay inay xajo geliyaan dhalinyaradooda maal geliyaan dhalinyaradaas waxaa muuqata rajo weyn waayo bilowga mashruucani waxa uu muujinayaa hami iyo yididiiba waxaan leenahay rajo weyn waayo halkan waxaa isugu yimid dhalinyaro waxaan leenahay rajo weyn waayo ciidankeenna maanta soomaaliyeed madaxdiisa iyo cududiisuna waa dhalinyaro waxaana ciidankaas 2 sano iyo barkii ugu dambeysay annagoo la kaashanaynaa saaxiibadeena beesha caalamka oo ay dowladda Mareykanka ugu horeyso dibahabeyn casriyeysan sababtoo ah dhalinyaradaas ciidanka ku jirta hamigeedu waa mid ka duwan hamiga argagixisada halka ay dowladda Soomaaliyeed iyo inta garab taagan iyo ciidanku ku mashquulsan yihiin shaqo abuur bandhigan muddo 2 maalin ayuu ka socon doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaana la sheegay inuu yeelan doono qaybo kale oo kala duwan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana ka qayb galaya maad mutawakkil shabeelle TV Muqdisho